munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran isla markaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa tababar loogu soo xiray 150 ruux oo isugu jira 75 laga keenay bulshada 20 degmo ee gobolka Banaadir iyo 75 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwaasi oo muddo tababar uga socday akadeemiyada General Kahiye xubnahan ayaa isugu jira 120 ruux oo la baray xiriirka bulshada iyo booliska iyo 3 ruux oo la baray ka hortaga tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta tababarkan ayaa waxaa qorsheeyay oo diyaariyay hoggaanka xiriirka bulshada ee booliska Soomaaliyeed oo ay taliye ka tahay Gaashaanle Qaali Axmed Cadaan waxaana taabageliyay ciidanka booliska ATMIS waxaana casharada bixinayay saraakiil ka kala socotay ciidanka ATMIS iyo booliska Soomaaliyeed ugu horeen goobta waxa ka hadashay hoggaanka xiriirka bulshada ee booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Qaali Axmed Cadaan waxaan hoggaanka ugu mahadcelinayaa dhamaan hay'adaha iyo shakhsiyaadkii ka qayb qaatay inuu qabsoomo barnaamijkan ugu horeeyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed maamulka gobolka Banaadir si gaar ah waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo akadeemiyada booliska General Kahiye inta uu barnaamijkan socday iyo hoggaanka qorshaha iyo tababarada tababarayaasha xeerlaalinta ciidamada qalabka sido iyo xeerlaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ayagana sidoo kale waa mahadcelinayaa maadaama ay wax badan bulshada ay ka barteen maxkamadda iyo sharciga dalka sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo mahadcelintooda aanan ka daaleynin gudoomiyaasha degmooyinka oo si hagar la'aana inoo la shaqeynayeen maalintii hoggaankan uu soo bandhigay inuu la shaqeeyo degmooyinka halkaaga mahadcelinayaa cid walba iyo cid aan iloobay waa ka raaligelinayaa soo dhawaada booliska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in bulshada uu isdhexgal la sameeyo ee wax badan ka ogaada inuu booliska dad keliya xiray inay ogaadaan maahan bulshada inay ogaadaan inuu qayb badan leeyahay inuu gaban badan leeyahay booliska ayna wax ka bartaan qaabka uu booliska u shaqeeyay mas'uuliyadda sidoo kale waxaa mar labaad si gaar ah uga mahadcelinayaa ciidanka booliska ATMIS oo gacan weyn ka geystay shaqadan qaabkii ay u qabsoontay iyo tababaradii tababarkan ka horeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan iyaga oo ku nuuxsaday muhiimadda ay leedahay xiriirka bulshada iyo sidoo kale booliska waa kaaga mahadcelinayaa runtii tababarkan muddada socday oo loogu dhawaanayay bulshada waxaan leeyahay halkaa ka sii socdo cid kastoo gacan ka geysataana way maasan tahay sida loogu mahadceliyay gudoomiyaasha degmooyinkuna waa mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran community booliskaasi wada shaqaynta guddigaas halkaasi laga curinayo ama ka samaysan iyo degmooyinka maamulkooda iyo booliskuba inay wada shaqeeyaan sidaas ayay ku gaari karaan waxaan raadinayno oo amni ah oo dhan kasta ah amnigu keliya ma aha midka cadowga aqoonsata keliya ma aha amnigu waxaa qayb ka ah amni darada qaybooyin ka qaato oo amni darada boos u ah oo xawaan mukhaadaraadka marka mukhaadaraadkan aan la wada dagaalanno kooxaha burcadda aan la dagaalanno khawaarijtuna sideeda walba laysu sheegay meyna saacad walban soo taagannahay inaan dadkaani ka badbaadinno haddii ilaa yiraahdo waa maasantiina labaad mar saddexaad tilaabo hore loo qaaday waaye maanta in tababar loo soo xiro intaanu dhallinyaro soomaaliyeed ah oo diyaar waa inay la shaqeeyaan booliiska waxaa lanka rabaa inaad cudud iyo xog iyo maaragtay energy kusoo kordhisaan booliska caasimada runtii intiinaan caasimada ka shaqeyn doontaan inta kaloo maqanba taliyaha ciidamada booliska soomaaliyeed Suluba Axmed Firin ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadan ujeedka aanu ka leenahayna waxa weeyaan inaan helo ciidan booliisa oo jilicsan oo bulshadiisa u jilicsan inaan helo ciidan booliisa oo u adeegi kara bulshadiisa oo kalsoonida aan raadinayna inaan abuuri kara inaan ka helo runtii wasaaradda amniga iyo tilmaamaheedana waa rogo mahad celinayna muraadka aan leenahayna waxa weeyaan inaan helo ciidan booliisa iyo bulsho wada shaqeeya ciidan booliisi iyo bulsho ka hortaga cadowga oo si isku mida cadowga noocyadiisa kala duwan oga hortaga ciidan booliisa oo xirfad leh oo ku shaqeeya xirfadii booliisnimo oo wax ka baxsan maaragtay aan bulshada kula dhaqmin ciidan booliisa oo ka hortaga dhammaan dambiyada abaabulan ee ka dhaca markasta dalkeenna ka dhaca ka hortaga iyo ciidan booliis oo ka dabataga dhacda hadday dhacdo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha ama bahda garsoorka ee dalku leeyahayna si hufan
أول شقيه وحوك على شقينه ينيقان إن عن اسمه أو عن صوصرنا يوجد كي ويهاي وقدم بين مناسبة وحاسو قلنا دي وزير كأمنية حكومة دا فدرال كسوماليا كاسي أو كهلي مهمة دا وده شقين تا شعب كا يسيدو كله بوليس كا مرضو مهلان هدان بوشري بوليس كأنه شقينه من وحان فلا هيا هدان وحاولي تبرك كلها ومحالي هذا أغوري وحبنا كمدة بوشري يحبنا كمدة بوليس كا أي قاتل وحان فلا هيا حبناس ما أنت كيف يستنبوها توبرك سوسو فايستي إنه كوميال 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 جارسيان وشغلين تيستحقل كبولوس كي يبوشوه إنت أس وإنت ما أنت مناصرات دانوان أيكو باقنيت وحنونا لأينا هيا ثلاثيشة كتب غاطي أما ها هذا بولوس كنغها آلان الصوماليو أما ها هذا بولوس كأدمس آد يا بارونا لأينا هيا مروا بقربتاك أبنوا بقربتاكين يساس الليدة هيا لها كلاتو oo ta kulayna hayo wada shaqeyn kala dhaxayso booliska Soomaaliyeed ee booliska dhawaynaya Zakari Ahmed Muuse TV ka shabeelle Muqdisho Isbitaalka Caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaajkaaba oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% konton dhamaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideeyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Caasimada